دادو كالي بدباد أوكال كالي وحقي كتابك إلى إكرام دادو كالي بدباد أوكال بوغا ساديكا ونبدجلا نفط أبمالكا ونبدجلا إردقا ونبدجلا دولة نبداد حوغي سنة شرفت هذا قاري الدوية آخرة آتكاري إلهي كو أغور أهر إلهي قيل كتابك دادكو كالي كتابك إلهي أوكالي سيدا سبارو markii gabadha luul oo dhibka ku dhacay sida annaka nagu soo gaartay oo walaashad ay noogu warbixisay waxay tiri biliiskii meesha lagu gubay aan u tagnay biliisku noo soo dhaqaaqay waay qasab ilaalo u baahan ninka biliis oo dhar biliis gashan oo xero u fadhiyo biliiskii u fadhiyo oo hadane aan soo dhaqaaqayni mararka qaar waxa idin aragnaa idinkoo siyaasad inta ka hadla aad warbaahinta uga hadlaya aad uga doodahay mararka qaar waxaan aragnaa gabar fanaanada oo heesaysa idinkoo ku dhagan laakiin qof la gubay fawaaxisho social media ka socota dumar dadkii raggii qaawinaya rag rag kufsanaya waxa agtiina ka dhacaya oo idinku xeeran maxaad ugu aaminsantihiin maba laga aabusana waxaase la yidhi mushaacara wuxuu yidhi laqad asmacta id naadayta xayan ولكن لا حياة لمن تنادي واد مغشيسي هذه قف وحمقلاي أو نول قف كأود واقعي سوي هاي لكن عدة أود واقعي سو ما عد نول أنا كدت كي دت كي دت كي أنا ولاين دت كي أو حي كود جايهن كسوقات إن جبر أو إسقاوي سلا جه هلو صحوة سرع دين سرع جاق وين ولا جه حضلا دت كي وقاري لحم تاي وأديك وهذا وادي بسنة سا إن لجه حضلا بسنة إن جبر داس مدلا مدأ دباتو لو جيستنا وكسي حم تاي وأنا بقول لك فصدو أنا بقول الدلو وأنا كهذلنا كهذلي الدل كهذلايو سوشيال ميديا هي دت كي دودينا سامي كمالة بعد ما بانتو دد دروس وعد يا كصعدة مساجدة سوشيال ميديا تي في عشة إذا عدها علماء ديا تاعن وحي شيء جايان إن أنا لس وحد قلبين إن أنا لس دين إن أنا لس دعين إن أنا لس بوبين إن دمر كلا دورو إن جوره رأي جوجا إن أسطر نادان إن أدبات اللوجيسة وقالي إن قال لك إن لقيمة حقوق دوت الله سيو أي شيء جايان مايا جوري هالجوجا اللي يروح حبس يا اللي قليه وين أي صباحان وين أي صباحان در دكتور رجع إذا احتجانه أي قايليانه ساسا وحال كدودا دد وين أكدوداي وروحان الدين تان دد كان الله أبوري كان ووجد ورشد على قصص صار قف قصص صار حوصل رعسة ما بوصل رعسية دت كان الله أبوري الله أبوري كتاب وسود جي نلاش هذا يكون لما يصير انتهى من أول إلى آخر وحوك حرمي يوحو بني يوح شرفه دوكا يوح آخره شرفه يسأل نولان هاي يهبط عن كودي يأخلاق ذودي سيد أسرار درس سيد الأولين والآخرين عليه الصلاة والسلام نبي حوله إنما بعثت لأتمم مكارم أخلاق وحاول الله يصدر أنا جا مكارم أخلاق إن هذا مستر تدك أدور نبي قاسيست ودين تاسيست أو مسلم سيد هذا وحنا وكعيسى سيد اللي جو مار الله هي مركه وحنا ولا أنا علبة الدور كور وأنا عادي هي وأنا لا تاجينهم لذا ما أكل لك حدان حواي وكوشه غو قفكي ان نادينينا حياه لهين وانا لا اركيه وانا لا اركيه وانا اسك كاين تراجع فوزي وكوسو لا بنا فايز علي بولاي لفتركينو اوركي حوينك قرنكاتين وحد اد غو غابسين اولاد كو ايديا ان حافيسدين اسك فرديدان مشاركين اسك قادتان او ايدنان وعي جلنتي بولشدا ايدنان غارسين حريتا كور horta waa mahadsantahay horta ururka haweenka qaranka Soomaaliya voluntary ku shaqeeya lax lama siiyo waa iyaga gabdho u taagan wadanka u taagan dib kasto dhaca wax kasto dhaco gabdhaha u taagan waa aan shini ku qaadanin een anaga kama gaabin maalin kasta ku jirnaa wacyi celin meeshan waxa yimaado gabdho yar yar ah oo jaamacada dhigto gabdho oo caadi ah noo yimaado intaas waa wacyi gelinaa wax waa u sheegnaa waxaan dhahnaa ninka aan raacaysid iska ilaali ninka u raacin meel cidla meel bulshaa ninka kula sheekaysid kuwa noo yimaadana waa wacyi gelinaa laakiin weli intaan baxnay oon ay noqoto inaan baxnoon tagno oondegmooyinka inaad tagtaan oo aad ka wacyi gelisaan degmooyinka anaga gabdhaha degmooyinka isku xirannahay oo guddoomiyaasha ka ah gabdhaha degmooyinkana wacyigelinta way wadaan oo ma yara wacyigelin wadanku waxay ila tahay siduu awl ahaa siduu maanta yahay inuu ka xoog badan yahay xawaaliga uu ku socdo because waxa aragtaa nabadda
waxa aragtaa isku socodka waxa aragtaa isla hadalka awl waxaa dhici jirtay laba qof inay kala shakisay kala cararto hadda ii ma jirto marka waa ujeeddaa waxaasna waxaa keena waa wacyigelinta midda hoose iyo midda kore oo la wado gabdhahaas siibo ay gabdhaha wadaan ama degmaha noqoto gabdhaha degmada ha noqoto ama kuwa ururka haweenka qaranka soomaaliyeed ha noqoto ama kuwa wasaaradda ha noqoto ka wasaaradda markasta wayna wacdaa waxaa loo wacaa waxaa la isku wacaa siminaaro ah wacyigelinta in gabdhaha lagu wacyigeliyo in waxyaabaha xunxunka daroogada laga wacyigeliyo meel xun istaaga laga wacyigeliyo wax kastoo gabadha dhib u keenaya in laga wacyigeliyo laakiin aniga waxaan sii dhaliilayaa hooyada gabdhaha dhashay because hooyada gabdhaha dhashay ubax marka abuureysid salkuu ka soo baxaa hooyada annaga waageenna hore ayayooyinkeena wax noo sheegi jiray oo dhihi jireen markaa nin jukaansanaysaa yeel markaa soconaysa saa u soco ragga meeshay buuxaan ha dhex marin sug gadaashooda mar ama ninka markuu socdomagaalada waxaa ka dhacay waad la socotaan ururka haweenka qaranka tihiin waxaad awoodaan beri subaxaynaanta isku soo baxdaan wadooyinka xirtaan u doodaan luul iyo kuwii ka horeeyey dhibaatada loo geystay ku cadaadisaan hay-adaha amniga ku cadaadisaan madaxda qaranka ku cadaadisaan baarlamaanka in la keeno faldambiyadyada noocaana dalka kuwa ka geysanaya maxaad ka hortaa waynoo degsantaa shalaan degsannay annaga arintan shalaan degsannay in wiigan dhexdiisa aan qabsanno oon dhahanno bannaankaas istaagno oon dhahanno waxa dhacay wax aan fiirsan karno ma markastana ururka haweenka way suubiyaan maalintii badda la qaatay dadkii ugu horeeyo jidka geesi gees xirta waxay ahaayeen gabdhaha ururka haweenka qaranka soomaaliyeed oon shilinna dowlad ka qaadan laakiin ilaashada qarankooda iyo dalkooda iyo dadkooda ilaashada ay ahaayeen markastana way u taageen iyagoo loo sheegin loo tilmaamin hadaydu qosaysata waad la dahdeen ma la oran karaa maadaama hadda allah u naxariistay marxuumadda iyo xataa kuwo kaloo fara badan oo hore loo dilay ama loo dhibgatay hadda maaratay ninka inkastoo cadaaladda lasoo qabtay kii qoryoole hadda ugu dambeeyey kiisas kaloo fara badanna ay waddanka ka dhacayaan iyo guud ahaan fawaaxishta ka dhex socota social media yacni luul hadda weli maydkeedi lama aasay saddex maalmood waxay taalla halley farjeer waalidkood iyo qaraabadooda waa ay diideen in la aaso maguysan dhibaato idinku hayn haddaa tihiin haweenka wax kastoo horta gabar soomaaliyeed ku dhaco gabar soomaaliyeed hooyaa dhashay gabar waa gabar ninka xataa qaba hooyaa dhashay waxa dhibka badanaa horta ka fikira ama ee ku dhacda waa hooyo sababtoo gabadhaan hooyo yar shaqaysanayso ilmaheeda u guuraynayso oo shan cunug korsanaysay ahayd ma garatay waxaad ka garanaysaa meeshaas inuu hooyo ay tahay dhib kasta oo dhaco inuu hooyo ku dhaco gabar soomaaliyeed kastane aad bay uga gelingishaa uga hadashaa arintan annaga ma rabo ma gaabin mana gaabin doona tii hore wiilka yara xamirweyne lagu ninkii iskoolka macalin jaamac waardiyeynaayo waa ka qabana meeqa t v a laga hadlay intaasna ka iska intaas ka iska anaa lahaa waxa weli ninkii la qabtay ma jirto laakiin baafintii meel kasta gobol kasta iyo meel kasta waa loo diray oo waa ku maqan yahay oo waa jiraa midda kalena waxaa jirto fiiri annaga waxaan rabnaa dowlad dhisan iyo waddan dhisan inaan helabteetii somtin yeer aan dagaal iyo buuq iyo qalalaasi ku jiraa markuu wax yar loo soo baxo inaan ilaashanno hooyo haddaan nahay inaan ilaashannaan markasta isku daynaa ma garataylaakiin dalka in la dhiso iyo in bulshada la dhiso keebaa horeeya bulshada goormay dhisantaa bulsho aan dal lahayn ma dhisanto bulsho aan dalkeeda adeecin iyo dowladdeeda ma dhisanto waxay lagu dhismaa bulshada ee ku dhisantaa waxay tahay inay is-adeecaan shicibka uu adeeco dowladdiisa wixii uy dhaliil uu dhaliili karo waa sheegan kartaa laakiin wixii xumaatadan badan oo beenta iyo barbogaandada hal waxoo yaroo been ahaa la sheega barbogaanda gabar yaroo maskiin aa la soo qaawanaa t v-ga waxaa lasoo dhigayaa facebookyada social mediaha kee social mediaha nimankan oo ku dhex jiro iyo gabdhaha ku dhex jiro waxay noqdeen dadka burburinta
دلك أوبا أو يعيبها ودن كي يقاون أنت قبلها الصوماليات يودن كبي إني يقاويان ربان فإذا على البلاي إذن كأورك هواين كغرن كصوماليات آه مركو لب لعوم بد برارك تانا أنت عانو لب كل عين إن لقى هرتقم حد وش غيوس هرت أنا جا الصبح كستو إن صرت أورك هواين كغرن ك يجوجنا إن وحال وجوجنا وح كستو إن كهرتقنا هذه كم كلات هاي مجا ودن كان صوماليا قبل إن إسحر صار فيري هذه وح تهاي نوريا إن تي في جوجا وأنا أركت لك لقاق وبدن الله لك لقاق وح صوبيا وقبلها أورك هواين كقرن كصوماليا ساسي تهاي بلي لمسيو أورك هواينك وعدتك كهر تجا صباح كست أنا جو حن كهذا لنا ورهاية محل جبرية محل الشيء جاي ودن كحال كيس واسدة ما أنت بكير صور نعى. يا ريبورت كريم سانك واس. أنا جا ريبورت كريمو. مركا ريبورت كريم سانك. أنا جا قفل لا بقول دعني بقول دولة دي وحنا مصينين. مهند وزارة هواينك ولا شغال. أو نجا قادم. وزارة هواين أون شقاء. عاد نجا شق كل شقي لما جرتوا، بقاس وسعر ده هواينك أنت إيه حقوق الإنسان كأنت إن ترى هذا كعلي قبله وحنا لقبته مدين، لكن أنا جوات راجرين إن وسعر ده وحلاوضنا وعين بقاس واحد جديد هنا بقبله. حكيت كتير سنتين ما كدولة ده حفيسك كتير سنتين. أنا جا دولة ده وين أكتا كور وين أكتاي، لكن دولة ده. وحباء مرهين قبلها أورك هواينك أو قرحد التاجر أنصان قولي ما نايسان التاجر أو قبلها الشقية كل عكتب بضن وحان يرحتها اللوق الشيء إنه مرهين هاي دين قرشيسنا علوم ماذا محاوق قرشيسنا أورك هواينك المحاوق قرشيسنا عليكم حنا نحن قرشيسنا بس كعادة هاي وادوقت هاي سجاشن كأفرتي ون دلك صوف مالي يا وحجرت كي قبض ويراي ممكن سوق عنو كتبتهم برناي وحنك بلوني إن دلك سرعة الغد هو أول تطبيقه محاكم لفرو إلى ما أنت وحاوت أجن هاي دتك إن وده صح الله عدي جدك خوارته إنك اللي عدم إن جدك علمانيين تأ أو شيادين تأ أو ذلك كان دين تي سبب إن هاي إن كل أحدان جدك أو دراجة الدين جاي بلاه إذا دينك ذلك هو جامين تيس إلنا كلا سارة كوكا شقين هاي إن كل أحدان كوا خرب هاي أو قال هذا كتير سن لعقته وسوق هذا هاي إنه قبله هنا سوق جينا هاي إنه حقوق دين تورك تصايان دين تورك كل وراء هنا دين تي نبارتو حين إذا ما قال هذا هاي نما كورا كدير هاي guriyo hore ka soo bixinayay waxa ay inay qaawiyaan rabaano kuwa nu caasho oo gaalada adeegsanaysana inaan ka celino inaan bulshadan isku hayno oo qabaailka dagaalamayeen dib u heshiisiin loo sameeyo dhalinyarada soo gurisana wacyi loo sameeyo dadkana wax la baro diintana la baro dadka hoggaanka alla si ugu dhigane oo in la la shaqeeyo si buuxda laana toosiyo maxay ka qalloocayeen wixii hoosna loogu sheego aan kor loo falaaxin markii anigu duxanahay dad u taagan al islaah waxa la yiraahdo aye hooyo adiga hooyo ku soo bashay iyada ku soo barbaarisay iyada jidka aad kuugu soo maasha Allah jidka aad kuugu soo toosisay marka hooyo waa taqaana hooyo anaga urka haweenka qarankaana la dhaha مرة بمجابنا وحنا ناقر شيء سن مركزته إن
dawladda hortagno anaga dawladda waxaan ku tagnaa ku hortagnaa inaan TV wacanno oo jidka xiranno aan dawladda waxaan u sheegayna ugu sheegnaa qof intuu noo yimaado bulshada maxay idinka sugeysaa anaga bulshada waxay naga sugeysaa cod dheer iyo cod gaaban dhibaatooyinkan dhacaayo bliis ha noqoto military ha noqoto dawladda ha noqoto kulli inaan cod dheer cod gaaban dhibaatadan dhacaysa aan ku gaarsiino jidkaas istaagno aan dhahno wixii wax gaarsiiya ummadda soomaaliya iyo dhibka socdo waa inaad ka hortagtaan waa inaad soo qabataan dhibkan soo nonoqday yuu mar dambe soo nonoqonin dadkana aan u wacyigelino gabdhaha dhallinyarada kulli aan u wacyigelino dhaana war waxyaabaha ku socotaan wax fiican maaha mustaqbalkiina iyo noloshiina ha iskaga cayaarina gabdhahana aan dhahna gabar ninka aad shukaansanayso ka fiirso marka hore hooyooyinka iyo waalidkana waxaan leenahay guurka waa calaf waa calaf laakiin hooyooyinka iyo aabayaasha iyo qaraabadana waxaan leenahay gabar ninaysan iyada keensan yaa lagu qasbin because qasabka xataa dhibaatooyin badanaa ka yimid inaan la qasbin gabdhaha oo la dhihin heblay qasab guurso gabagabadii marka ma haysaan talooyin hay-adda hay-adaha amniga iyo madaxda qaranka iyo bulshada soomaaliyeed aada u jeedinaysaan oo ku aadan falalkan naxdinta leh ee dalka ka dhacay su-aal fiican anagu ka culumahan waxaan qabnaa kow horta dadweynaha soomaaliyeed aan la hadlaynaa waxaan leenahay dadku waa inay ilaahay ka cabsadaan waa inay dhibaatooyinka ay joojiyaan dadka falalkaas samaynayaan waana in qofka falka sameeyey aabbaa dhalay walaalaa la dhashay adeeruu leeyahay abtiyuu leeyahay raalli inay ku noqdaan ma anfacayso waa inay soo qabtaan waa in qaraabadu soo qabato waa in qofkaasi haddii oo kaan kara ximin ma ku yaallo jidka wada gaaraya qofka noocaas ah waa in shareecadda la horgeeyo caafimaadkiisa waa in la ogaado wuxuu uu sameeyey waa in la ogaado ka bacdina shareecadu maxay ka qabtay in la yidhaahdo waxaan qabnaa marka kow waxaan leenahay la hadlaynaa bulshada soomaaliyeed xumaanta ha iska daydo xumaa wanaagga ha isku kaashato xumaanta ha ka hirto laba waxaan la hadlaynaa dadka mas-uuliyiinta ah ay ugu horeeyaan waxa hay-adaha amnigu ay qayb ka yihiin waxaan rabaa dadka mas-uuliyiinta oo degmooyinka jooga ama guddoomiye degmaan noqdaano ama mid laamiyad ha noqdaano ama taliyasali ka noqdo ayukana waxaanu leenahay qofka deegaanka uu joogo dhib ka dhaco cidda dhibkaas geysatay degdeg waa in loo socotaa sidii loogu qaban lahaa waa in loogu howlgalaa sidoo kaleetood dhallinyarada deegaanka aqoonyahanka deegaanka odayaasha deegaanka odayaasha deegaanka haweenka deegaanka culummada deegaanku waa in meesha balaadu ay ka dhacdo dalacnada kusoo degayso dadka dhamma ku wada gubanaa nabiga wuxuu leyay alayhi salam dadku hadday arkaan dadkaa la cabira xataa muslim lama dhahu waayo ina annaasa idaa ra'ow adaalima dadku hadday arkaan ruuxa oo daalimka oysan gacmihiisa qaban waxaa degdega allah inuu ku ciqaabo saa daraaddeed dadka bulshadu waa in ay bulshada dhibkaas uu ka dhacay waa inay soo baxaan islamarkiba hebel amaha lagu dilay ninkii dilaa sii socday ninkii dilaa muuqday waa baxsaday lama arag waa in lala hay-adaha amniguna waa inay waajib ka hor gutaan bulshaduna waa inay la shaqayso siyaasiyiinta sare waxaan ugu baaqaynaa in ayagoo aada u mahadsan oo dalka difaaciisa ku jira inayna ka uga mashquulin dalka difaaciisa ay ku jiraan haddana daalimka gudaha in la qabtane waa inay tala ay ku lahaadaan oo lagu wada shaqeeyaa marka waxaanisla xisaabtan oo hay-adaha amniga ah wasaaradaha ah maamul guddoomiyaasha degmooyinka ah isla xisaabtan bulshada dhexdeeda ah ka dawladda ah waa in uu ahaadaa wixii dhacay wax caadi si aan loogu dhex dhumin waa in si wada jir ah mas-uuliyad wadareed qofba mahay ka leeda ay ka qaadanayso oo hoggaanka qaranka ugu sarreeyo waa inay dhacaa aniga waxaan ku darsanaa oon leeyahay markii gabadhaa luul uu dhibka ku dhacay sida annaka nagu soo gaartay oo walaasheed ay noogu warbixisay waxay tiri baliiskii meesha lagu gubay aan u tagnay baliiski wuu noo soo dhaqaaqi waay gabadha waxaa laga yaabaa inay saasoo dhan u guban laheen haddii baliiska uu soo ordi lahaa degdeg u imaan lahaa marka waxaan leenahay dowladda soomaaliyeed iyo baliiska iyo kulli aan ka codsanaynaa waxay tahay war ninka aan shaqa dadka dad fiican iyo dad xun waa u jiraan ninka aan shaqadiisa qabsanaynin oo qalad ka dhaco shaqadiisa ay qaladka ka dhaco
waxaan leenahay anaga hal laga bedelo meel kale oo taas uga mudan yahay isaga naftigiisa lagu ilaalin karo hal la geeyo because saab ilaalo u baahan ninka police oo dhar police gashan oo xero u fadhiyo police ki u fadhiyo oo hadane aan soo dhaqaaqaynin marka uu joogaa meesha marka waxaan leenahay insha Allah biin milaakariin in taas la suubiyo qaranka kulli saasan leeyahay mid kale waxaan rabaa halkan inaa uga mahadceliyo gudoomiyaha baarlamaanka aadan madow waa astaashi aadan madow oo arintan asagana xoog ka qaatay isla maalintiiba golihiisa shacabka ay ka hadleen kuwa si qaldan u hadlay iyo kuwa si fiican u hadlaba ay ku waday wuxuu asag fikirkiisa u dhiibtay waxaan leenahay ay aad uga gelgeleen ilmaha isoo hadal qaadeen xataa caawinadooda isoo hadal qaadeen waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin waxaan kaloo halkan ugu mahadcelinayaa gudoomiyaha gobolka madaalo oo asagana intuu dhaqaaqa lugihiisa ugu tagay ilmihii oo dhahay ballan qaaday in ilmahan gobol asaga ma dhihin madaalo because wuxuu ogyahay waxaan in laga qaadi karo wax isbedeli karto marka inuu gobolka isaga kafaalo qaado yow ballan qaaday waxaan walaalkayna asaga aan maqaato uga dhigaayo waxay tahay ballantaas uu qaaday gudoomiyaha gobolka madaale inuu asna sii xoojiyo haddii madaale la bedelo kii yimaada ilmahaas intay dantooda ka gaaraan la bushgareeyo loo sheegay in ballan la galo ay tahay ilmahaas kalima inta dhibanba in la gargaaray madaya maxaa ku daraysaaxusuusiyo adduunyada sidaa mashaakilku waa iska joogto marna ma toosin maalintii nabi aadam labadiisi wiid oo joogto qaabili haabiil ee haabiil oo wuxuu geystay isa jiri la dilaay iyo maalintii nabiyullaahi ibraahim oo khaliilu raxmaan in dab la shido lagu tuuraay iyo maalintii nabiyullaahi yaxya ee nabiyullaahi zakariya la dilaayay iyo maalintii maaratay ah wiilkii nabiga calayhi salaatu wasalaam sayidina xuseen bin abi daalib la dilaayay maalintii la dilaayo khulafaa uraajidiin sayid cali la dilaayo sayid cumar la dilaayo ma ilaa maanta waxaa socday mashaakil oo laysku imtixaanayo ilaahayna qaadiru ku yo qofka daalimka hore uka qaban karaa qofka wanaagsanna waa u gargaari karaa laakiin waxaa laysku imtixaanaa dadka ninka ficilka xungeysanayana jiisiisa meel u yaalo naaraan laga buuxi rabaa halka oo dhibka loo geysanayo saabirka saalixa ane jana insha allahu meel u taalla hadda wax kale aysan jirin marka laakiin dadku takaalifaa saaran takaalifta saaran maxay tahay waajibaa la saaray waa inay xumaanta ka hortagaan waa inay dadka oo dadka ama gabar ha kufsano amba ha dilo amba ha dhaco amba ha boobo amba diriska dhibaato u geysto amba jidka ha galo amba ha qarxiyo amba ha aflagaadeeyo amba akhlaaqda huga dhiilo amba ha ka dhumiyo amba hantida ha ka dhaco war waxaasoo dhanba meeshii lagu daawey lahayay ilaahay noo soo diray waa kitaab qur-aan karimka dadow kaalay marka waxaan kusoo gabagabeeyaa dadow kaalay badbaad u kalkaalay wa xaggee kitaabka ilaahay raac dadow kaalay badbaad u kalkaalay bugaasaa dhiiggaagu nabadgelaa nafta maalkaagu nabadgelaa cirdigaagu nabadgelaa dowladnimadaada xoogaysanee sharaftaada gaaree adduunya aakhira aad kaaree ilaahay ku abuur ar ilaahay geeli karo kitaabke dadkoo kaala kitaabka ilaahay u kaalaya sidaas baanu leen midda kale waxaan leenahay annaka baliiska shicibka ha maqlo baliiska soomaaliyeed waxaan leenahay waa shaqaysaan shaqo waa qabataan laakiin shicibka ma maqashaane shicibka maqla waxaan kala jeedaa markay shicibka wax ku dhaco ay dacwo iyo wax keensadaan inay u gurmadaan inay dhagaystaan shicibka wuxuu u sheegay ay qaataan shicibka waxaa laga yaabaa inuu dhaho gurigaana wax ka dhacooyaa ma soo dhaqaaqayaan shirkadda somnet telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaaro sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban somnet telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub shirkadda beeco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegga korontada soomaaliya beeco waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta soomaaliya sida banaadir jubbaland hirshabeelle iyo koonfur galbeed beeco waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 7-10 degme ee gobolka banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada muqdisho sida eerboorka aadan cadde dekedda muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah